هيد حقوق الإنسان كإيتوبيا وحي كعليسي عدسيجيدو كو آدن إن حلواراهو نباديد لغا غارو عولادها كسعودة إيتوبيا ورمورتيا در رسميا هواي سو سارتي حسكا سند غورة داشان يتو دباتنا دي باقة عالميغا حقوق دا آدنها أيا وحاي غويا دي مامولا دا هير والبا إن اي قايب كا قاتان هنان كو هفان اي لو دنيا هاي كاسي او دماند غادي حلال كواراها لغو سو افچاري كرو عولادها يربشدها إيادو اونو قد دو اي كوالا عسنتاي سيدو كالان اي كديغي سا عواقب حمد dalan karta isku horimaadyada oo ay ku jiraan barakaca gaajada iyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha bayaankan ayaa sidoo kale lagu xusay barakaca gaajada iyo xadgudubyada xuquuqda aadamaha ee ka dhashay isku horimaadyada rabshadaha wata ay wali yihiin kuwo laga naxo iyadoona la qiraayo in qaar ka mid ah horumarada laga gaaray heer gobol iyo heer federaal gudiyadu waxay muujiyeen walaac ay ka qabaan tirada bulshooyinka ay saameeyeen colaadaha iyo barakaca waxa ay ugu baaqayaan dawladda inay xoojiso kaashiga ay la leedahay daneeyasha si loo horumariyo dadaalada nabad dhiska iyo colaadaha ku meel gaarka ah sidii loo soo afjari lahaa warbixinadii ugu dambeeyay ay soo saartay hay'adda xuquuqda insaanka ee Itoobiya ayaa lagu faafayay tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha oo saameeya dad rayid ah oo ku nool gobolada amxaarada Benshangul Gumas iyo Oromia gudigu waxa ay diwaan geliyeen weeraro sababay dhimasho dad rayid ah barakac waxyeelo loo geystay dad aan qayb ka ahayn dagaalka iyo burbur hantiyeed dhacdooyinkan ay hay'adda xuquuqda insaanka ee Itoobiya xaqiijisay waxa kamid ah isku dhacyo qoomiyadeed oo ka dhacay amxaarada iyo weeraro ismiidaamin ah oo ka dhacay iguna Benshangul iyo Guma 29 November 2023 weerarada ka dhacay Oromia ayaa galaaftay nolosha 19 qof oo rayid ah iyadoo aan dagaalyahanadu inta badan aan ahayn dad la beegsada balse dadka rayidka inta badan waxyeelo soo gaaray soo Daniel waxa uu ku boorinayaa saraakiisha in ay mudnaanta siiyaan xalalka siyaasadeed colaadaha ku meel gaarka ah sidii loo soo afjari lahaa iyo qodobada fududeynaya soo celinta nabdoon ee barakacayaasha iyada oo dib loo cusboonaysiin iyo baaqyada faragelinta si looga hortago khasaare horle Xamse Xayid CBA TV Masha Allah soo dhawaada La jaanqaad shirkadda Telesom, maxmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn, waa guji, waa isha bilikteeda, intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska, haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga, iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121.